madaxweyne horeee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa kulan xalay la qaatay taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliya genaraal odawaa yuusuf raage taliyaha oo tegay hoyga magaalada muqdisho ka degan yahay shariif sheekh axmed ayaa dhab ahan la ogeyn waxay ka wada hadleen labada dhinac laakiin ila xoga gaalah ayaa sheegay in shariif sheekh axmed uu dalbaday taliyaha ciidanka xooga dalka in ciidamada loo adeegsano arrimaha siyaasada madaxweyneyaasha hore ayaa sheegay inay dhowaanta labadii u qaaday baarlamaanka soomaaliya ee muddo kordhinta ay horseedi karto in dalku dib dagaal ugu noqdo waana tan ugu weyn la isleeyahay sababta kulanka labada mas-uul labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada muqdisho waxaa ka soconayay kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo dhammaantood salka ku hayo muddo korarsiga labada sano ee baarlamaanku meelmariyay fadxi maxamed xuseen somaali janel magaalada hargeysa